maamulka gobolka bari iyo maamulka shirkadda biyaha ee gumco ee boosaaso ayaa kormeeray ceelasha biyaha ay shirkaddu hirgelisay axmed noone ayaa qodobkaasi inoo qaada dhigayo hay'adda biyaha gumco ee weheliso baasweyn oo ah hay'adda u qabsan Puntland dhinaca biyaha iyo maamulka gobolka bari ayaa maalmahanba ku guda jiray sidee u soo kormeer lahayeen ceelasha biyaha ee gumco kuwaas oo ku yaala banaanka magaalada boosaaso kormeerka intii lagu guda jiray ayaa waxay madaxdan u kuurgaleen xaaladaha adag ee hay'adda gumco ku shaqaysay iyaguna soo indhindheeyay dhammaan ceelasha ay gumco qoday kuwa shaqeeyay iyo kuwa aan shaqeynba waxaana ugu dambeyntii ka warbixiyay masaafooyinka ee biyaha ka raadsa gumco maareeyaha hay'adda biyaha ee gumco salaad cabdilaahi xooshle biyasiinta magaalada boosaaso hadday noqon lahayd ceelasha iyo hadday noqon lahayd taangiga mudane guddoomiye sida aad arkayso halkan aan taagannahay magaaladii ugu yaraan taqriiban waxay u jirtaa dhowr iyo toban kilomitr shan iyo toban lix iyo toban kilomitr bay u jirtaa dadaal daraaddiis baanu halka biyo ka soo raadinay maadaama magaalada biyihii ay aada u yaraadeen oo ceel aan ka qodnay ceelkan iyo ceelal kale oo halkaa ku yaala xoogaa aan ka fogayn baa noqodnay ilaahay amarkiina dee biyo kamaanaan helin kormeer kadib kulan ballaaran oo xarunta gumco ay ku yeesheen guddiga boorka hay-adda gumco iyo maamulka gobolka bari iyo kan degmada boosaaso ayaa waxaa ka warbixiyey shaqada ay hayso gumco cali maxamed ismaaciil cali shalloo ka mid a madaxda gumco hadda markii hay-adaha leeyahy waxbay qodayaanin hal ceel bay yidhaahdaan magaalada meel baan ka qodaynaa annaga gumka ahaan dadaalkan si aan magaalada boosaaso biyo u hesho lixdan iyo sagaal ceel baan qodnay haddana dadaalkii waanu wadnaa hadda injineer maxamed cabdi waxaa aan ku ballansanahay in laba ceel uu noo sahmiyo oo aan diyaar baa nahay in haddaan qodno laba ceel oo aan ku sii yaadino injineerkuna hadda wixii beri laga bilaabo inaan sahankaa galo ayaan doonaynaa waxaa kaloo jirta magaaladu inay biyartahay waa laisla wada ogyahay laakiin dadaalku saas uu u dhinac socdaa haddana meesha la yidhaahdo dud shabeel ayaa la rabaa in insha allahu biyaga laga soo qabto guddoomiye ku-xigeenka degmada boosaaso siciid garoon ayaa dhankiisa ka hadlay muhiimadda ay ugu fadhido gumco islamarkaasna waxa uu sheegay in gumco la-aanteed ay imaan lahaayeen xanuuno badan runtii aad iyo aad baan idinkaga mahadcelinna dadaalka haddeerba cali uu meesha ka taabtay annagoo mar kasta waxaan u arkaynaa waxqabadka waxaad heshaan fiirin mayno gumco heshe maxay dadka u qabatay baan annagu xoogga saaraynaa waxaan dareensannahay runtii inay wax wanaagsan qabatay maxaa yeelay magaaladan gumko ka horo biyo ma lahayn daacuun baa ka dilaaci jiray cudurro badan oo faafa baa ka jiri jiray ilaahay wayna kaga badbaadiyey guddoomiyaha gobolka bari yuusuf maxamed oo caysdhado ayaa ka sheekeeyey marxaladihii kala duwanaa ay soo martay hay-adda gumco biyuhu waa noloshi dadka waxaa keliya waan biyahan muxuu ahayd gumko reer bariga ama dadkan gobolladan reer Puntland markii wax muxuu ahayd dhismaan oo ay waxaasi dhaqaaqaan baa nin walba eega marka horena dee maalintii la aasaasayay shirkadda waxa weeye qol yar baa lagu aasaasay saddex mitira waxaa jooga hadda oo hadda u baahan oo la yidhaahdo muxuu ahayd sheerkii waa intaa abalin ka ibinay kuwa lacagtoodii kala baxay baa hadda magaalada jooga oo gumkadii lacagtiis buu la baxay maalinta aasaasta maanta markay establish noqotay oo horumartana waxaa laga yaabaa in muxuu ahayd nin walba u bahalkeedo mid baan waxaan rabaa inaan dadka u sheego kulley intaan mas-uuliyadda gobolka joogo gumko marbay waxay ku sigatay inay burburto oo qarka u soo istaagto kadib markii aan muxuu ahayd injineerka Abshir Muuse aan la tashaday gumco la tashaday waxa weeye qiimihii muxuu ahayd mitr cubigii oo 0.65 ahaa baan $1 ka dhigay waxaana uga dhigaayay markaa way burburi lahayd mar hadday burburtona dee sidii baynu muxuu ahayd barkadana inooma samaysna ceelal khayr qabaa oo badan muxuu ahayd magaalada ma jiro waayo iska daynay muxuu ahayd daacuunkii iyo dhibtii naga soo martay biyahan muxuu ahayd shallow waterka cabaynu muxuu ahayd waa la ogaa waxa weeye inayan burburin oo xilligaan meesha joogay gacanteeda ku burburin baan ka shaqeeyay ilaahayna way igu guuleeyay hay-adda gumco ay ceelasheeda xilligan shaqeeya ay ku yaalaan bannaanka magaalada boosaaso ayaa iminka waxay waddaa howlo ay ku ballaarinayso sidii ay bulshada magaalada boosaaso ay u heli lahayd biyo ku filan axmed maxamuud axmed warbaahinta SBC boosaaso